turkiga ayaa xusay shan boqol iyo toddobaatan sano guuradii ka soo wareegtay markii magaalada istaanbul laga qabsaday boqortooyadii baysentayn ee haysatay ku dhowaad kun sanno ciidamo uu hogaaminayay maxamed alfaatix ayaa istaanbul galay sagaal iyo labaatankii mey kun afar boqoliyosaddex iyo kontonkii waxaana sidaa ku soo afjarantay boqortooyadii baysentayn ee masiixiga ahayd maxamed alfaatix oo markaad da'diisu ahayd koob iyo labaatan jir ayaa jabaan la filayn gaarsiiyey ciidamadii boqortooyada madaxweyne rajab dayb erdogan ayaa si gaara u xusay maalintaas taariikhiga iyo hogaamiyaha guusha soo hooyey waxaan xusayaa suldaan maxamed laba maxamed alfaatix iyo ciidamadiisii geesiyaasha ahaa kuwaasoo ay u rumowday bishaaradii nebigeenna naxariisya nabadgeliya korkiisa ha ahaate ayuu yidhi madaxweynaha oo ula jeeda xadiiskuu nebi maxamed naxariisya nabadgeliyo korkiisa ahaate muslimiinta ugu bashaareeyey inay furan doonaan istaambul oo waagaa la odhan jiray qisdhandhiiniya aabbihii muraad laba oo xukumayay boqortooyadii cusmaaniyiinta ayaa sannadkii kun afar boqol iyo afar iyo afartankii taariikhda milaadiga xilka ku wareejiyey maxamed oo labiyo toban jir a wiilkaas daada yar ayaa xukunka wadi kari waayey waxaana aabbihii uu mar kale hoggaanka ku soo noqday laba sanno kadib si uu la tacaalo xiisade ka taagnaa dhulkii ay cusmaaniyiintu qabsadee eeqaaradayurub markii uu xilka wareejiyey maxamed waxa uu ku noqday magaalada maniisa halkaasoo u ku guursaday islamarkaana uu ku xoojiyey khibraddiisa milatariga sannadkii kun afar boqol iyo koob iyo kontonkii ayaa waxa geeriyooday aabbihii muraad laba waxaana uu sidaa kula wareegay tahajka isagoo ka khibrad iyo fahan badan markii hore waxa uu yoolkiisa ugu weyn ka dhigtay qabsashada konstantinobel istaambul oo markaa caasimad u ahayd boqortooyadii baysantay in kastoo magaalada marar badan la hareereeyey haddana ma jirin cid gudaha u gashay taasoo dhalisa in suldaan maxamed uu dejiyo qaabkii uuga gudbi lahaa caqabaddaasi suldaanka ayaa diyaariyey ciidan tiradiisa lagu sheegay ilaa labaatan kun oo askari wax uu magaalada ka godoomiyey dhinac kasta bad iyo beriba duulaanka ayaa socdayin ka badan konton maalmood waxaana gidaarada magaalada lagu garaacay hub culus ilaa inta ay ka dumaysay ciidamada uu hoggaaminaya suldaan maxamed ayaa sagaal iyo labaatankii mey wo ay gudaha ugaleen oo ay qabsadeen magaalada sidaana waxa uu wa ku kasbaday magaca alfaatix waxa uu wa muddo kooban gudahood ku qabsaday dhul ballaadhan oo gacantau galay boqortooyadii cusmaaniyiinta ilaa uu ka gaadhay qaybo ka mid a talyaaniga maanta ujeedkiisu waxau ahaa inuu qabsado roomo oo waagaas ka mid ahayd caasimadaha ugu waaweyn caalamka hase yeeshee waxau suldaan maxamed alfaatix geeriyooday saddexdii mey kun afar boqol iyo koob yo sideetankii taarikhyahanadu waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin aqoon badan leh kuna hadli jiray luuqadaha faarsi carabi griig iyo talyaaniga magtabadiisa waxaa laga helay bulgaag laga qoray maadooyinka injineernimada xisaabta cilmiga xidigaha iyo hawada sare taariikhihiisii hore iyo falsafadaha waxa uu sidoo kale caan ku ahaa gabayada iyo farshaxanka waxaa la rumaysan yahay inuu in badan akhriyey taariikhda boqorkii griig ahaa alegsander dagrid oo isagoo da'yar xukumi jiray qaybo badan oo caalamka suldaan maxamed alfaatix oo ku geeriyooday da-da sagaal iyo afartan jirhka ayaa taariikh muuqato uga tegay caalamka gaar ahaan dunida islaamka محمد موسى عبد الله محمد شايستو government تيفي